هدية السوشيال ميديا استعمال سيسا عليه قدن بي وحا هوالا إنو موقال كاني مر انكاسا هربحي كوبي لباتين شير لغو حكومي أفري لباتين سنظن أوه ماي قاد والله ميلا برسي وحن سويديننا محاكينا يحارقا مددا انتا اللعيقا آسا إبادان إن ويل كان كوبي لباتين شير لغو حكومي qisidiisa inkastoo asxaab badan ay soo qaadatay haddana waxa isku dayi doona inaan si guud u soo qaato dhacdadan waxay ka dhacday Mareykanka 2018kii wiilkan oo lagu magacaabo Cameron baad u taageeri jiray wadista gawaadhida way israaceen sigii saaxiibkii waxay tageen haweeygii marka haweey aan lagu talagelin in lagu tartamo ayay ku tartameen marka wiilkani gaariga yani xawaare xad dhaaf ah ayuu ku waday oo aan aqliga gali kareenin taasoo marka keentay inuu gaarigii xitaa kala baxo wadadii markuu gaarigii wadadii kala baxay wuxuu jeeray hooyo iyo inanteed yar oo markaa wadada dhinaceeda maraya hooyadii iyo inantii yareed naf laguma soo gaarin oo meeshii ayay naftu kaga baxday wiilkii markii waa la xiray 2018kii ay waqtigaas ahayd ilaa 2022kii inkastoo dhacdadan saacadihii ugu dambeeyay si weyn looga hadal hayay social media haddana waxaa wiilkan xukunka lagu riday muuqaal kale daawana sana la duubay 2022kii Abriil 8deedii yaani laba bilood ka hor laakiin si iminka ayaad moodaa in social media ay aad u haysato wiilka waxa lagu xukumaa 4 sanadood xagga saaxiibkiina 6 sanadood haddii wax la isweydiinayo maxaa keenay in wiilkan yani xariggiisa saas u dhun loogu hadalayo iyadoo jireen yani rag kale oo ka muddo badnaa yani marka la eego 4 sanadood yani qaar lagu xukumay 3-4 xabsi daa'im yani iyagoo ay jireen qodob kood waxa weeyaan in wiilkan yani isagoo koobilaad jira yani quruxda leh mustaqbal badan leh noloshiis wax badan uga dhinnaad haddana 4-6 sano lagu xukumo yani marka la isku qiyaaso da'diisa intuu adduunka joogay iyo inta lagu xukumay inuu xabsi ku xidhnaan doono waxa badan intuu xabsi ku xidhnaan doono oo marka la isku geeyo 5-4 jir ayuu noqonaya marka xabsiga laga soo deyn doono talabaad waxaa ka mid ah in wiilkani soo xidhnaabay suud oo deys soo qurxiyay oo teegiisa soo xidhay waxaad moodaa wiilkan inuu marka aroos ku socdo sidoo kale waxyaabo la yaabka keenay waxay ahayd dadka markay dambigooda koobaad galaan ama muddo dheer lagu xukumo xabsiga waxa dhacday inay qaarkood sooxaan ama ay qayliyaan wiilkan laakiin caadi buu ahaa oo keliya biyo buu iska cabayay xaaladiisu dee normal bay ahayd yani wax kiis kawaala muu keenin waxaa isla ogeyay inaan wiilkan si kas ah hooyadan iyo ilmaheed yar aanu u dirin haddana waxa xusid mudan haddii yacni la sii daayo kiiskan oo dee la dhaho ma u qalmo in dee dhalinyaro kale ayaguna ay gawaadhi soo kaxaystaan sidaasoo kalena magaalada ku baabiyaan balse sharcigu marnaba ma yaqaano hebel baa qurux badan iyo hebel baa faal xun keliya sharcigu wuxuu yaqaanaa yaa dembiga gala.